kadib markii roob kala duwan oo waxyeelo u geystay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ay waqtiyo kala duwan ka dayeen gudaha magaalada Boorama ayaa maanta mar uu kula hadlay gudaha magaalada Boorama qaar ka mid ah warfeedka kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay roobkaasi waxyeelo u geystay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama taasoo muddooyinkii u dambeeyay ay walaal xoogan ka muujinayeen dhalinyarada gobolka Awdal in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ay ka gaabisay wax ka qabashada garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama timid arrin dabiici ah xagga Ilaahay ka timi oo roobabkii dalka ka daayay ayaa sababay inay wax weyn damage u soo gaaro guud gidaarkii dugo. Arrintaana sababteeda waa idiin sheegay, garoonku meeshu ku yaallo waa meel runtii biyo qabatina oo eereyadaas ahayd meelo loogu talagalay beero ahaana jirtay, balse laga shirta aan maqlay. Marka waxa weeye dhibaato xaggii dee cimilada ka timi iyo cirir dhulka ayaa keenay roobabkiiba dumiyey deerkii gidaarkii, iminkana waxba waa la sameeyey, haddana mar labaad bay damage-ka la keeneen. Marka runtii dadaalkii xukuumaddu ay waday ahaa in garoomada la dhameeyo oo isku jiray qaybna xagga xukuumadda kamise qaybna xagga publica iyo dee ganacsatada iyo laga sameeyo qaarna ay dowladaha hoosean rabeen inay ku kabaan gabagabadiisii dalka waxa ka dhacay kareys xagga dee dhaqaalaha oo laga wada warqabo oo hoos u dhacba ku yimay dakhligii guud oo abaaro iyo waxa saameeyay dhibaatooyin dalka ka abuurmay. hase ahaatee dee iminkana dadaalkeedii baa la wadaa wasiirku iminka wiigii hore wiigan iminka waxa tahay horaantiisi uu yimi uu la kulmay communityga dowladda hoose bara saabka. Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo hadalka sii wata, ayaa warbaahinta waxay wax ka weydiisay goorta ay furayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama iyo ka wasaaradda waxyaabaha ugu qorshaysan ee wax ka qabato qaybaha ka haray dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boorama Xaaji Daar Stadium. Agaasimee, sida aad ka warqatay waxa kasoo koobay ka dumiyey garoonka haddii kale oo ah garoonka, waxa jirtay in wasaaraddii la hadda 9 bilood uu garoonka xiran yahay oo albaabada loo furin. Dhalinyarada magaalada Boorama sportsku aad bay ugu cabanayaan wasaaradda wasaaradda waxa ay awoodi karaan inay islaacsadaan hawsha maadaama rooga casriga aad degteen inaad raacsan siligii wuxuu ahaa u dhaxaynaya shacabka iyo ciyaartooyda. Dhalinyarada reer Boorama markii horena waxay nagu cadaadinayeen iyo kuwa dalkuba garoomadahana loo hagaajiyo hal casriyo hal waxaan isleeyahay hawsha vertical uga jirnaa gabagabadeedina waan cadeeyey wax weeye dhibaato xagga dhaqaalahaba dalka ka marka mashruucaasi gabagabadiisi waxaas ku noqday caqabad wax weeye waa dhaqaale la'aan iyo miisaaniyaddii dalka ee wax weeye daraskeeda oo aan waxba sidii la rabay aan aamulda ka jirin. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa ilaa hadda naawulaya in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ay dhameystirto dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Oo Mustafa Raale, Telefishinka Caalamiga, Saab TV, Boorama.